sidaa ogtihiin waxaa lagu jiraa xaalad kala guur oo mudaxiladyadii hay-adaha dastuuriga ee dowladda ay wada gabaabsi ama dhammaad ay yihiin oo baarlamaankii aad ogtihiin oo saldhigga u ahaa ama unuga hay-adaha dastuuriga ahaa oo bisha diseembar ay naga xigto sebtembar iyo oktoobar iyo nofembar saddex bilood xilligiisa uu dhammaanayo. Waxaad ogtihiin in bilaha dambe ee ku xiga ilaa Februarina tan madaxtooyada ay dhammaanayso. Waxaad ogtihiin dalka inuusan wax xukuumada lahayn oo xukuumaddii dalka ka jirtay si sharci darro ah oo qaanuunka iyo dastuurkaba khilaafsan iyo siyaasaddaba lagu riday. Jahwareerkaas iyo hubanti la-aanta iyadoo jirto ayay madaxda dowladda waxay ku darsadeen khaasatan madaxweynaha inay shacab ka dhuntaan oo shacabka aan la hor imaanin oo waxba loo sheegin ayaan darro ka weyn ma jirto. Waxaa intaa dheer in xukuumad lagu magacaabay xilgaarsiin ee sharci darro ah oo madaxweynaha uu magacaabay sharci darrana ah ay dalkii si sharci darro ah uga sii talinayso. Qodobka 103 ee dastuurka ayaa dhigaya haddii ra-iisul wasaaraha iscasilo ama xilka laga qaado inuu talada isaga sii hayo. Markii afgembiga xukuumadda lagu sameeyey, saa ogtihiin isla maalintii ayuu madaxweynaha soo magacaabay kusima ahaan ninka hadda xilka haya, taasoo ah sharci darro khilaafsan dastuurka. Maxay keentay marka xukuumad sharci darro ah oo dalka ka talinaysa? Waxa ay ku dhaqmaysa waxaa la yidhaahdaa jaanan boob. Waxaa la kala boobayaa hantidii dowladda, waxaa la kala boobayaa mas-uuliyadii iyo xilalkii dowladda, waxaa la kala boobayaa manaasibtii iyo garaadihii, xataa ciidanka ayaa boob lagu hayaa. Waxaa la dallacsiiyey in ka badan 200 oo sargaal oo madaxweynaha dallacsiiyey. Waxaa la qoray intaasoo diblomaasi oo safaaradaha dibadaha lagu kala qoray. Waxaa la magacaabay guddiga adeeg garsoorka oo sharci darro ah. Waxaa la magacaabay guddiga khayraadka iyo batroolka oo dad intooda badan qaraabo iyo ehel ah lagu wada qortay oo si qaraabonimaha loo soo xushay. Waxyaalaha aan la yaabna waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo xubinada qaarkood waxay ka socdaan gobol hebel, tusaale ahaan gobolka Banaadir, qaraabana waxay leeyihiin qof ka mid ah guddoonka baarlamaanka. Marka waxaa socda waa jeena boob caadi ah oo hantidii iyo dhaqaalihii yaraa ee dowladdu u yaalay iyo xilalkii ama ha ahaadaan kuwa maamul ama kuwa diblomaasiyadeed ama kuwa ciidan intaba la kala boobayo ayuu dalkii ku sugan yahay. Madaxweynaha wuxuu go'aansaday inuusan xukuumad dhisin si jeena boobkaas u sii socdo. Sidaa ogtihiin waxaa loo madlanaa ama loo ballansanaa shirka dhuusamareeb 15-ka bisha dhuusamareeb 3 si loo fashiliyo shirka isaga ah. Ayaa madaxweynaha wuxuu go'aansaday qorshe kow uusan xukuumad iyo ra-iisul wasaare midna dhisin si aan loo ogaanin ujeedka uu leeyahay ama qorshaha xukuumaddaas ay ka leedahay arrimaha siyaasadda ee dalka. Wuxuu fashiliyey dhuusamareeb 2 markii isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii oo fagaarayaasha ka sheegi jiray inuu isaga ka fiican yahay, dadkana ugu fiican yahay, xukuumaddiisana ra-iisul wasaaraha ay ka fiican tahay, oo si afgembi ah oo qoorjabin ah xilka uga tuuray subax Soomaali iyo adduunba ay ku waabaristeen. Ujeedka dhan oo laga lahaana wuxuu ahaa in dhuusamareeb 2 lagu fashiliyo. Dhuusamareeb 3-na waxa lagu fashilin rabo waxaa waaye inaan xukuumadda la magacaabin, ra-iisul wasaarena la magacaabin. Waxa allaale wixii ka soo baxana madaxweynaha uu sheegto inuu baarlamaanka ku celinayo. Markii uu yidhaahdo baarlamaanka aan ku celinayno xukuumad iyo ra-iisul wasaare gacan ku rumisa, inta la magacaabo la yidhaahdo mashruuca xukuumadda oo 2 sano ku salaysan oo muddo kororsigii ah baarlamaanka ha laysla geeyo, saa ogtihiinna baarlamaanka xubnihiisa intiisa badan oo guddoonka ugu horreeyo waxay raadinayaan waa muddo kororsi. Doorashada dadban ay ku celcelinayaan doorashada, waxaan rabnaa qof iyo cod ay leeyihiin. Qof kastoo Soomaaliya sakiiri kabiir uu ogtahay inay tahay muddo kororsi inay doonayaan. Waxaa la doonayaa marka wixii dhuusamareeb ka soo baxay inta layska dhigo, haddiiba la isku tago, la ansixiyo mashruuca xukuumadda ama qorshaha xukuumadda ee 2 sano ah. Saas daraaddeed waxaan leenahay dhuusamareeb si ay u dhacdo, madaxweynaha waxaa laga rabaa xukuumad. Isagu waa madaxweyne, howlmaameelka fulinta iyo qorshaha doorashada ee lagu soo heshiiyey isaga fulinteeda shaqo kuma laha.
laanta fulinta xukuumadda oo xil saaran madaxweyne waxaan leenahay magacaaw ra'iisul wasaare dhis xukuumad hoggaamisa xilli kala guurka ah ma dhici karta xukuumad la'aan in xilli kala guur laga wada hadlo su-aasha waxay tahay yaa fulinaya waxa lagu wada hadlay ma xukuumo sharci darro ah oo tuugeysi iyo dastuur aan ku dhisnayn iyo dadka soomaaliyeed ku aaminayaan xilli kala guurka waa maya saas daraaddeed madaxweynaha waxaan ka dalbanaynaa inuu dhiso xukuumad magacaabo ra'iisul wasaare ra'iisul wasaarehaasna waxaan ka rabnaa inuusan noqonin ra'iisul wasaare ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha ee uu noqdo ra'iisul wasaare matalaad ku taagan dadkana u dhexeeya mas-uuliyaddiisana guta xilli kala guurka ahna si nabad ah dalka uga bixiya dhibaatada iyo mugdiga uu ku jiro waxaan rabnaa ra'iisul wasaare jidadka xiran ee dadka ay ku dhibtoodeen dhagxaanta ka qaada magaaladan muqdisho waad ogtihiin dhagxaanta awal dadkii celi jireen hadda biyihii inta celiyeen yaa dadkii iyo biyihii isku meel isugu imaadeen oo meelay wada maraan ay la'yihiin dadkii iyo biyihiiba waxaan rabnaa ra'iisul wasaare dhagxaanta jidka ka qaada waxaan rabnaa ra'iisul wasaare taliska nabadsugidda tallaab ka qaada taliska nabadsugidda wuxuu noqday xarun fasahaadsan oo shabaab iyo ayada aan la kala garanaynin saa ogtihiin maalin dhoweed ciidan ayaa la weeraray xarunta lagu weeraray xisbiga waa la qariyey warbaahintii hatiina cid inii sheegta maa jirta ma waxaa ka ogtihiinaa jira maya waa la qariyey xalay shabaab ayaa hub loo geliyey salligii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad shabaaba meesha ku jira ujeeddo kale ma ahayn waxba yaan xabsiga dadka madaxda ka iyo mas-uuliyiintiisa lagu marsiyoonin waa qorshe taliska nabadsugidda ka socda waxaan kala garlaanahay taliska nabadsugidda inuu yahay shabaab iyo inuu yahay tali soomaali u shaqeeya waa la kala garlaaya ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono hadduu rabo kalsoonida dadka iyo dadka inay aaminaan waa inuu taliska nabadsugidda wax ka qabtaa hoggaankeeda gaar ahaan oo ayagii iyo shabaabkii la kala aqoon waayay waxaan rabnaa ra'iisul wasaare fuliya heshiisyadii dhuusamareeb 2023 ka gungaara oo ka miro dhaliyaan rabnaa oo dalka si nabad ah transitionka ku dhaafiya xilliga kala guurka ah waxaad ogtihiin dadka soomaaliyeedna ogyihiin in baaqyo isdaba joog ay soo baxayaan oo maamul goboleeda ka imaanayaan oo xisbiyada siyaasadda ka imaanayaan oo bulshada rayidka iyo dadka waxgaradka ay ka imaanayaan dheergaradka oo ay qabaa-ishii ka imaanayaan khaasatan kuwii magaaladan xooggeeda deganaa intaas oo dhan madaxweynaha wuxuu ku talagalay iyo taliskiisa nabadsugiddaba inay dhagaha ka furaystaan suuragal ma aha waxaan ka digaynaa xaaladda dalka waan ka warqabnaa idinkana oo ogtihin warbaahinta dadka soomaaliyeeda magaaladan ku noolna ogyihiin waxaa la yidhahdaa xaaladdan oo kale xaalad kacsanaan ah xaalad deganaan la'aanaha lagu jiraa waxaana keenaya hubanti la'aanta masiirka dalka la geliyey iyo halka loo socdo ayaa keenaya saas daraaddeed waxaa dhici karaa qarax yar oo magaaladan ka dhaca kama wada qaraxiya al-shabaab iyo argixisada laakiin wax yar oo wax qarxiya ama trigger wax la yidhaahdo inay dhibaato weyn dalkan ay ka dhaliyaan maadaama ay dadkii cabursanaan iyo caro iyo maaragtay tabasho ay isugu darsantay masiirka dalkoodina mugdi la geliyey meel loo socdaan aan la aqoonin hubanti la'aanta sideedaba siyaasadeed waa u daran tahay waddamada nugul ee fragilityga ah ee kasoo kabanaya colaadaha aad ay ugu daran tahay waxaa la rabaa waddamada fragile statuska la yidhaahdo ama xaaladaha nugul ama xaaladaha jilicsan ku jiraaho waxay u baahan yihiin inay hubanti ku socdaan kuma socon karaa hubanti la'aan saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in shirarka ka socda magaalada la ballaariyo oo dadka deegaankan dhan loo waasiciyo si dadka siyaasiyiinta aqoon-yahanka waxgaradka odayaasha deegaankana si nabad ah oo aysan subax fidno korkooda ka kor dhicin oose waaga ugu baryin inay dalkan dhibaato ka dhacdo oo si nabadeed ah inay isku dhaafiyaan taliskan xilligiisa dhammaaday muddo korosigana raba saldhiggan ay u yihiin guddoonka baarlamaanka madaxweynaha iyo taliska nabadsugidda oo aanay cid kale doonayn dheg inay jalab u siiyaan oo aan tala maqlaynin oo ismahdiyey oo u haysta dalka inay ayaga awood iyo xoog ay ku qabsan karaan wadajirkaas ayaa looga gudbi karaa dadweynaha soomaaliyeed ee dalka intiisa kale ku noolnaa iyo madaxda iyo mas-uuliyiintana arrintaas in lagu gacan siiyo dadka reer muqdisho inay ayaga iska dulqaadaan dadkaas dulmiga iyo dhibaatada ku haya waa arrintaas iyo arrimaha kale oo ku xiriira la shaqaynta al-shabaab
xogtooda mar gooniyan soo bandhigaynaa oo xog issoo taraysa oo xog ka imaanaysa dadka ku dhex jira hay-adaha amniga. Walaacaasna sidaa ogtahay aad ayuu usoo socday sanadihii iyo bilihii ugu dambeeyey inay wada shaqeyn labada dhinaca ay jirto, canshuurta la wada qaato, howlaha la wada qabsado, la iska kaashado howlaha amniga ah si loo dhiciseeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isleeyahay amarkiina iyo taladiina ma yeeli doonaan. Saa ogtihiin ciidankii waxaa laga dhigay mid la ruqseeyo, mid lacagta mishaarka laga goosto, iyo mid waxaa laga dhigay la qarxiyo. ciidanka la qarxinayo ee maalin dhowaan lagu qarxiyay xarunta xisbiga waa ciidankii dhowr usbuuc ka hor gadoodaya waaye oo madaxtooyada hor taagnaa. Marka shakigaas iyo cadeymahaas intaba way jiraan. Saas daraaddeed waxaan rabnaa in si degdeg ah tallaab looga qaado taliska na masuuliyadda waa maasantihi.